السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وأنا السلام عليكم. ملو بوشا ملو بوشا كوزو دو هذا ملو بوشا كوزو دو هذا دي ديرو ملو شاي هذا بقى ملو بوشا تو هذا السلام يعني يعني ديهر وي بركا هاغو شي با مسكه هذا يجي شلتا بوكتا كوب كي يقول يسوى هذا كوب اسوى زوغا تاي كوزو دو هذا شاي een maantigu horeysay shalayto way si fiican ay ugu dhamaatay shaqada runtii dadkii hore oo isnaqaanay qof walbo hab baan siinay inaan shaqo cusub bilaabay ahaan ilama ay keenbo anigoo guriga ku soo laabanaya camal ayay ila ekeed marka si wanaagsan ay ugu dhamaatay aad baad mahadsantihiin inta commentiga wanaagsan soo bixisay commentiyaasha qaar markaan arko runtii waxa ay qabataa meesha intaa kasoo dhex baxdo yaa hab ma iska siisaa dadkan hana ka fuqino yaa iskaga dhagnaa runtii aad iyo aad ayay wanaagsan tahay aad baan ugu mahadsantahay intaayada commentiya qaar waxaa jirta aan delete gareeyay sababta aan delete gareeyayna waxay tahay waxay aflagaadeynayeen martida aniga codka ii soo duubto aniga iyo caa waxaa doonta igu sheegday bal laakiin si dadkaas ha u gafin channelka aniga cawsi aan ka cusuday uma ila soo galeen codkood igu soo dhibteen marka hadaa ku xadgudubto waan dulid garanayaa commentigaaga qof arkayana malahan laakiin asalkayga hore ma dulid garan jirin saasaad ogaanaysiin xaalka South Africa ka taagan South Africa horta waa sagaal gobol waay laba gobol ayay u badan tahay dibka ka taagantahay waa laba gobol sagaalka gobol ka mid tahay marka markaad aragto social media ama aad aragto waraasi waxaa la dhihi jiray newska maxaa af soomaali lagu dhihi jiray allah talo newska maxaa lagu dhihi jiray af soomaali waraashiyaasa miya idinku baa garan doona waad ila fahmaysiin haa saxaafada maya laakiin er kala raadinayo oo raacda ka bilaawdo w ka bilaawdo calaa kulli xaal markaad aragto waxay u egtahay South Africa oo dhan inay guwanayso marka South Africa oo dhan ma guwanayso sagaalka gobolood laba gobol mid laba gobol ka mid ah waaye labadaa gobolna waxaa waaye waa qabiilkii ninka madaxweynihii la xiray hore qabiilkiisay u badan yihiin qabiil kuleeto afrikaan hadaadno waa wax inaga badiya malaha anigu soomaali kuli waxaan u malayn jiray inay qabiil yaqaanaan markaa dadkan waa zulu zuluguna waa dadka aadka looga baqo hadda ka hore intaan kenya kasoo tegin baa kaftan ahaan markaan ku dhaho walaalkii waxaan aadayay South Africa wuxuu dhihi jiray ursod zuluwi ay ku dileen xaggaas ayaan ka maqlay qoladaas marka waa qolo aada iyo aad marka waa qolo aada iyo aada u dhib badan aada iyo aada u dhib badan balse waxay sameeyeen dadkii halkan dadkii darisihii ayaa iskugu imaaday isbaarooyin ayaa la dhigtay nin walba wuxuu difaacanayaa xaafadu degnaa marka isbaarooyin waxaan ka maqli jiray soomaali isbaarooyin a taal halkana waa la dhigtay soomaalidu siday dadka ugu sheekeyn jireen isbaarooyin iyo ya iyo qabiil iyo waxyaalahaas dadkii way ka barteen waa iska kaftantaa iyadana alaa kulli xaal isbaarooyin ay dadka dhigteen marka xaafado nin walba oo xaafadiisu uu difaacanayaa wax adigii eber bay ka dhigeen dukaamadii oo dhan hal mool mise loo mool oon la taabanna jiraa kuwaasna dad baa intay ishor dhigeen aada iyo aada u difaacaya marka xaalka South Africa halkaasay taagan tahay walaalayaal
adaku ana mad qabnaa meeshaan deganahay ilaahayna nabadaas haynagu simo haynagu sugo insha allah waxaan u malayn doonaa inayna soo gaari doonin sababta tahay way yara dameysaa kulaylku way yara dameysaa waxaana la soo ogaaday investigationka la sameeyey sirbaarmarka la sameeyey waxaa la ogaaday ninka madaxweynihii la xiray inuu ka dambeeyey uu howshiisana ay tahay inuu afgambi uu ku sameeyey dowladda hadda haysato ninka hadda haystana nin waa nin iska maskiina markuu hadlaayo waxaad leedahay dharbaxab ku dhufataa ninkan muxuu ya musaadad kee camalaad waa iska maskiin waa nin fiican laakiinse marka inay dowladda afgambiyaan ayay rabeen ka waran zulu ninka hadda la xiray madaxweynaha xaaskiisa hore ayaa ku jirtaa baarlamaankay ka mid tahay marka dadkan waa dad soo shaqeeyey miseba shaqeynaya welito marka dadka la xiro askarta markay xiraan dadka boobka sumeynayo waxay dhahayaan sug aan wacna booskeena ninka anaka ina soo diray camal marka arrintii waa lasoo ogaaday kolayta se ku dhammaan doonto ma aqaana laakiinse labada gobol ilaaha ku ekeeyo inta soomaali ku nool xaggaasna ilaahay ha badbaadiyo waxaan jeclahay mayfaya soomaali inay u badan tahay johannesburg mayfayna hadda wax kama maqlin oo bele kama dhicin ilaahayna ha badbaadiyo dadka isdifaacaya ayay ka mid yihiin aan u maleeyo iyo inta soomaalida halkaas ku nool kaaso waan islaamo walaalayaal shaqada banaankeedaan fadhiyaa hadda waxaan sugayaa intii laga imaanayo ilaa waqti dambe.